bulshada ku dhaqan degmada Haaji Saalax ayaa isugu soo baxay munaasabada xuska 18 May ee 33 guurada ka soo wareegtay aasaaska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana bulshada degmadaasi ku dhaqan isugu soo baxay fagaarayaasha magaaladaasi iyagoo socod lug ah ku soo maray jidadka magaaladaasi waxaana geed wal iyo gaadhi walba ka babanaya calanka saddexda midab ka kooban waxaana munaasabada 18 May bulshada ku dhaqan degmada Haaji Saalax kala qayb galay maamulka degmadaasi iyagoo socod dheer kadibna isugu soo biyeeshubtay farxad loo asteeyay in bulshada kala hadlaan maamulka iyo waxgaradka degmadaasi waxaan ugu horeeyay halkaasi bulshada kala hadlay xogeyaha degmada Haaji Saalax gudoomiye ku xigeenka degmadaasi haween waayeel iyo waxgarad kala duwan degmada Haaji Saalax waxay degmooyinka kala dheer tahay waa degmadii mujaahidiinta waa degmo ku suntan halganka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka soo jeeda mujaahidiin badan jaamacad cilmi mujaahid maxamed cali oo raggii dhiigga u shubay dalkan ah taasi degmooyinka kala dheer tahay sababtaa awgeed maanta ilaa xalay dadweynaha reer Haaji Saalax way uga tacabadan yihiin reer Soomaaliland oo dhan oo sababtu tahay waxay xigtaysanayaan inay yihiin dadkii dalkan u halgamay markaa ilaa xalay toba heegan bay ahaayeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan kaloo mahadcelinayaa dhallinyarada degmada Haaji Saalax ee sekondariga dugsiga hoose dhece iyo ardayda faraha badan ee ilaa xalay taagnaa aad iyo aad baan mahadsantihiin mahadda labaad iyo hambalyadana waxaan u diraynaa dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada iyo labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo dhammaan ciidanka heeganka ee militarile ee bilaysle iyo shacabka dhammaan Soomaaliland ee kala duwan ee rag le haween le ayaan halkan hambalyo u marinayaa waxaan si gaara u sii xusayaa wasiiradda aanan la awi doonin ee ku sultan baalka dahabka ee Juuguri Xaaji Ismaaciil Bandare iyadana si gaara ayaan ugu sii hambalyeynaynaa oo aan leenahay waa wasiiradda keliya runtii jamhuuriyadda Soomaaliland waxqabadkeedu muuqdo aad iyo aad u muuqdo gaar ahaana degmada xasaanaha ka muuqdo iyadana hambalyo gaaraan u sii marinaynaa waxaanu hambalyada labaadna siinaynaa shacabka degmada Haaji Saalax ee haweenka dhallinyarada ardayda macallimiinta maamulka uu hoggaaminayo gudoomiyaha degmada Haaji Saalax iyo maamulada degmo iskuulada kuwa malcamadaha iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaanu leenahay calanka tawxiid kare ilaahay ow cidna ha ka sarraysin ilaahay baanu ka codsanaynaa waxaanaan ugu yeelahay nin markasta maal ilaa la soo qaado yari cadifadooda cadifadi ku dhacda baan ka mid ahay dadkii cadifadu ka dhacaan ee markii hore wax ka ogaasiyo dunida wax loo gelayay oo ku dhex jiray kana mid aha dalkagii hore maxamed siyaad barre waxaan leenahay cid kasta oo ku taamaraysa jamhuuriyadda Soomaaliland calankeeda inay wax u dhinto wax looma dhibi karto waxa la waxay u dhibi kartaa ma jirto inta naga harsana ilaahay baan weydiisanaynaa nabad baan naas lagu naaxay oo shaqale nabad baa ku dhashaa nabad baa ugu dhaqdaa waxaan leen soo dhaweynaa 18 May ilaahay waxaan leen kuwa dambanana soo gaarsiin waxaan u mahadnaqaynaa marka hore ilaahay waxaanu kaloo mahadnaqaynaa muxuu ahaa jamhuuriyadda Soomaaliland ilaaha nabadda ina siiyey ee waxaasoo ardaya aynu wax ka baranayno ee aynu ku dhalayno ee aynu ku dhaqanayno ayaanu ilaahay iyagana ugu mahadnaqaynaa waxa kaloo weeyaan haddii alla ka dhigo maanta maalinteeda ilaahay nabadgeliyey iyo salaamadii nagu soo gaarsiiyey ilaahana waa u mahadnaqaynaa halkan hambalyo weyn uga diraya shacabka Soomaaliland oo maanta ay tahay maalin aad u weyn ay dhiinmay maalin inooga gaara maalmaha waxaan kaloo halkan uga sheegayaa shacabka Soomaaliland in degmada Haaji Saalax ay tahay degmo weyn oo ku sultan buuggii lagu qoray taariikhda Aslam ay kaga jirta baal dahaba maadaama ay ka soo jeedaan mujaahidiintii aasaasay Aslam ee waaweynaa sida maxamed cali mujaahid jaamac cali cilmi waxay tahay Haaji Saalax dhammaanteed waa dhal mujaahid marka waxaa halkan hambalyo maanta uga dirayaa shacabka Soomaaliland oo shucuurtoodu aad u kacsan tahay maanta dareenkayga shucuurteeda aad iyo aad u kacsan tahay iyo farxaddaydu maxay aan la soo koobi karin weeyaan maanta waa 18 May waa maalintii xorrimada Soomaaliland maasha allah maasha allah ilaahay cumrigeena ha inoo dheereeyo
إلهي عالم كينا محايا دا عالم تشيري هاكار ديغو إلهي عادو هاي نغا قبتو قولي يو قبر نيمو ما أنت ومهلين وين ومهلين قاليا ومهلين إنو قلوس شمرية سمال لانو دا قلوس وحان بالله مر لبادي مر صدحات بهم بوليو هم بوليو هم بوليو وحان هلكا كسلام يا عيد محايا هايتاي عيدا كيا سنم أدين تاي مشاهدين تي وحيدين تاي وحيد نول وحيدين تاي وحان لا إلهي ونحرستو وحن الله وسلام يا gabagabadii waxay isagu raalgaasi bulshada kala hadlay isla markaasina ka sheekay maalintan iyo qiimaha ay ku leedahay bulshada reer Soomaaliland gudoomiyaha degmada Haaji Saalax Mujaahid Cali Muuse Faarax halay waa sanad guray 300 oo ay maanta taaganahay calanka jamhuuriyadda Soomaaliland la taagay waxa la yahay hambalyo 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 waxa jira dad Soomaaliland maanta li duqaa oo loo muujiyay maanta qarnimada Soomaaliland ilaa qulbajoog ilaa qulqulqoog oo ay degmada Haaji Saalax ka mid tahay oo muujiyay in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland cidina aanay ku soo duuli karin cidina aanay waxba yeeli karin hambalyo allah yahay hambalyo cid kasto ku soo xadgudubta Soomaaliland xabad baa u taala xabad xabad baa u taala degmada Haaji Saalax degmada Haaji Saalax waxay ku sugan tahay jaamacad cilmi maxamed cali cabdillaahi qasaal salmaan madoobe waa raggii laga aasaasay ayaa ka mid ah yasaram marka waa degmo ku sultan maanta wixii dhaca way ku sultan tahay halka waxaa naga mahadnaqay madaxweynaha qaranka mudane muuse bihi cabdi siciid hurub wasiishuur xaaji ismaaciil bandare dhammaan waxaan mahadnaqayaa dadka jamhuuriyadda Soomaaliland jooga oo dhan sanad guura 300 ee maanta u bilaabantay waxaa leeyahay waa guul u soo waatay Soomaaliland ilaahay guul Soomaaliland ha siiyo ilaahay guul Soomaaliland ha siiyo cadowgaada ilaah ha jabiyo لما يروح المهند قيام الله ما دي مرت تحضر ومحمد أحمد عول محمد شوكر تلفيشك عالمي جساب تجمع ده حاجة صالح ما شاء الله سود وهذا لجان قات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديج إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكر الجوال هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا أنتو سوق لنا يو هذا البقم هجر اللي يكون استعمال سوشيال ميديا kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121